سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعلى ولكن دا وضي المن والبؤد جوكتان با وضبضا أدوررك أنكم مغلي دونتان نوحا كميدا غالك أوغو أصلا أيا كسعون يا حريرها عاسمة كييف دالك يوكورين سيدو كلم مغانوين كووين كو حريريسان عاسمة كييف سيدو هدف كرفيكي إيا خر كيف عاصمة لبعض دلك يوكرين أي حد دجالات روسيا كسرة ودحية لبعض ملتريه دلك روسكا إيه يوكرين سيوك لما دحوينها دلك يوكرين فلندي ماريك سلك أي وحوش إذا ما تدو إلى حد عن تسيب هوايا عاصمة دلك سي ملتريه دلك روسكا لنودي ينو جدها وسوق على عاصمة سي أما وقب سدابا sidoo kale duqeymo culus ayaa wali ka wadaan ciidamada ruushka sidoo kale ciidamada ruushka ayaa duqeymo culus ka geystay kaalin shidaal oo 30 km u jirta caasimadda Kiev ayadoo halkaas dab aad u weyn u qabsaday halkaana khasaare badan uu ka dhashay sidoo kale dalalka NATO ayaa wacad ku maray inay dalka ruushka ay cunaq qabato inuu waligii mahdin doonan ay ku soo rogi doonan ayadoo dalal badan oo midowga Yurub aan ay wacad ku maran inuu hubka noocyadiisa kala duwan ay geyn doonan dalka Ukraine si ay iskaga difaaca cadawga ku soo duulay dalkaasi dalka ruushka ayaa lagu eedeeyay inuu hubaynayo dalalka cadawga ku aha midowga Yurub sida North Korea, Iran iyo dalal badan oo ka tirsan caalamka qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna taariikhdu waxay ku beegan tahay 27 bisha 2022 haddana ugu galo wararkeena oo faahfaahsan dagaal qaran ayaa ka soconaya Hudheyf iyo Kharkiv oo magaalooyinka hadda dagaalka ugu xoogan uu ku dhaxmarayo militariga dalka Ruushka iyo ciidanka iska caabintay dalka Ukraine ciidanka dalka Ukraine ayaa maalintii afraad dagaal qaran kaga jira hareeraha caasimadda Kiev ayagoo halkaas kula dagaalamay militariga dalka Ruushka ayaa caqabada koowaad ku noqotay difaacida ciidanka Ukraine ayagoo maalintii afraad ku qaadatay inay gudaha u galaan caasimadda Kiev ee dalka Ukraine haseyeeshe shacabka dalka Ukraine ayaa maalintii afraad waxay gabad ka dhiganayaan dhulka hoose dhulka uu tareenku maro ayadoo dad badan ay u baxeen dalalka dariska sida Holland iyo Kenya iyo Hungary haseyeeshe dagaalkan oo hadda aad u sii ballaadhay dalal badan ay ku soo biireen ayaa la garanayay meesha uu ku biyeeshuban doono ayadoo xaaladu saacad ay isu beddelayso dagaalkuna uu cirka isku sii shareerayo ciidamada Ruushka ayaa hadda waxay wadaan duqeymo aad u ballaaran oo goobaha shidaalka xarumaha dowladda ee gobollada ay ku leeyihiin ka wada sidoo kale hubka taangiyada noocyadiisa kala duwan ayaa ciidamadu isu adeegsanayaan ayadoo gebi ahaanba dhimbilaha rasaasta oo keli ah laga maqlayo magaalooyinka ay dagaaladu ka socdaan dadkuna ay goobaha gabaadka ee dhulka hoostiisa ah ay ku gabanayaan haseyeeshe militariga dalka Ukraine ayaa isdifaac aad u ballaaran galay ayadoo ciidanka Ruushku ay suurtagalay gebi caasimada galana madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wacad ku maray inuu ka guuleysan doono dalka Ruushka asagoo baaqyo badan u diray madaxweynaha ayaa maalinimada shalay waxa uu sheegay dhalinyarada dalka Ruushka ee lagu baabiyay wadooyinka ay midkoodu daatay harweyada waaweyn ee dalka Ruushku midkooda ceshadeen mar dambe ayaa ciidamadooda iskaga soo direen dalka Ukraine uu lahayn dal dheeldheel lagu qabsan karo haseyeeshe Rudka oo Ruushka oo wali awoodiisa halkii ka sii wata ayaa wacad ku maray inuu soo afjari doono dalka Ukraine gebi ahaanna uu ka takhallusi doono xulufada NATO uu ku eegayay isballaadhinta ay ka wadaan qaaradda Yurub sidoo kale dalalka reer Yurub ayaa wacad ku maray inay dalka Ruushka ku soo ragi doonaan cunaqabatayn una mahdin doonin oo dalka Ruushka gebi ahaanba saaxada dhaqaalaha laga saarayo dalalka Mareykanka iyo NATO ayaa wacad ku maray in Ruushka cunaqabataynta ay saari doonaan mar inuu ka shalayn doono iyaga ugu baaqay inuu gardarada cad uu ka wada dalka Ukraine uu joojiyo sidoo kale dalal badan oo reer Yurub ayaa hadda bilaabay cunaqabataynta dhanka bangiyada haseyeeshe dalka Ruushka ayaa wali ku adkaysanay inuu gudanayo waajibaad uu ku ilaalinayo jiritaanka dalka Ruushka waxa uu cadawga ugu yeedhayna uu meesha ka saarayo sidoo kale dalal badan oo reer Yurub ayaa wacad ku maray in ay hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaarsiin doonaan dalka Ukraine si uu iskaga difaaca dalka Ruushka wararka xoogan ku haya dalka Ruushka ra-iisul wasaaraha Faransa ayaa wacad ku maray inuu taangiyada iyo yuraashan 500 gantaalada hawada ahaa u gaarsiin doono caasimadda Kiev
si ay Ukraine ay iskaga difaacdo duulaanka Ruushka halkaan ay ugu soo afjartay dagaalka qaran ee ka socda dalkaasi sidoo kale Ruushka ayaa lagu eedeeyay in uu dalal badan oo cadaw ku ah NATO uu hubka nuciidista kala duwan ka iibinayo sida North Korea iyo dalal badan oo Iran ka tirsan tahay dagaalka ayaa muddo hadda inuu saacadba saacada ka dambeysa ka sii darayo iyadoo la garanayo in dagaalkaasi meesha uu ku biyeeshuwan doono dagaalkuna aad muddo hadda inuu aad u soo balaadhay kara sii daray sidiisii hore Kiev ayaa waxay noqotay meelaha dagaalada ugu qaran ee ka dhacayaan hase yeeshee diyaaradaha dalka Ruushka ayaa sida roobka ugu wada madaficda noocyada kala duwan ayay magaalada inteeda badnayd ba ay dhulka dhigan gantaalada xoogan ee ku hoganaya caasimadda Kiev madaxweynaha dalka Ukraine ayaa wuxuu caalamka ugu baaqay inay ciidankiisa iyo asaga inay ciidana ka bixi doonin caasimadda Ukraine laguna kala bixi doono ciidanka Ruushkoodana meedkooda halkaas ay ka guran doonaan mustaqbalka dambe isagoo ugu baaqay dalka Ruushka inayna ciidamada dambe ayna kaga dhimanin dalka Ukraine asagoo sheegay inay ku tusala qaataan kumanaan kun askari ay soo galiyeen dalka Ukraine inay intooda badan qudha ka jareen meedadkooduna ay daadsadeen wadooyinka waaweyn dalkaasi sidoo kale dad badan oo isku soo baxay daafaha magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ayaa qaaday heesta calanka ee dalka Ukraine ayagoo ugu baaqay geesiyaasha ciidankooda inayna marnana isdiibinayn dhabarkana jeedina dagaalkana ay halkaas ka sii wadaan sidoo kale malaayiin qof ayaa dhulka hoostiisa wadada weyn ee tareenku maro hoyga halkaas gabaad ka dhiganay ayagoo sugaya dagaalka kala baxa in dalka meel uu loo jeheeyo dagaal xaraar ayaa wali ka socraya caasimadda Kiev ayadoo ciidanka Ruushka ayna wali u suurta galin inay magaalada gabi ahaanba gaaqada qabsadaan hase yeeshee qaybta bariga iyo koonfurta ayaa la sheegay in inteeda badan gacanta ay ciidanka Ruushku ku hayaan ayadoo hubka dariyanka rasaadsa noocyada kala duwan magaalada dhan ay gilgilayso sidoo kale Melitopol oo ah gobol istaraatiiji oo gobol oo ku yaalla koonfurta Ukraine ayaa ciidanka Ruushku gabi ahaanba gacanta ku dhigan ayagoo dhulkaas ku sii balaadhinaya halkaas waxaa la sheegay inay dagaal goos goos ah oo ciidanka Ukraine ay soo qaadayaan uu ka socdo hase yeeshee Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu si madax bannaan gobolkaasi gacanta ugu dhigay sidoo kale hadaan u laabana dhanka iyo dalka Ethiopia taliyaha guud ee militariga dalka Ethiopia Burhan Ujula ayaa wacad ku maray in xoogga Tigray mar kale weerar xoogga lagu qaadi doono asagoo sheegay Tigraygu in ay mar kale diyaarinayaan duulaan culus oo ka dhanaa dawladda federaalka Ethiopia hase yeeshee Burhan Ujula ayaa waxa uu sheegay in militariga dalka Ethiopia diyaarsan yihiin waqti kasta oo amar la siiyana inay gali doonaan magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigrayga Tigrayga looga baahan yahay inay shacabkooda u turan kara faa'iideystaan dawladdu cafiska nabadeed ee gogosha ay dhigtay hase yeeshee dagaalka ayna mahadin doonaa haddii mar kale weerar xoogaa soo qaadaan tan iyo kulantida waa wacan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh